رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مدحوين كحقينك جمهورية سومالان أهنا كسيمها مدحوينها تلياش عيدا مدى كوميشن كقرنك مدح ده حسبية ده لما أنت دوينها شرفت بدني هل كان كسوقيب قلي مدن عيالي مروين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي حفلة ده مهمة إنه ما أنت تشوفنا أو dafur ka kaar qaybinta gobolka maroodi jeex iyo gobolka togdheero isna sidan oo kale maanta sidii commissionku ino sheegana maayn ka wada warhayno isna maray wada bilaabmayaan waa tallaabo runtii aad u muhiim ah waana tallaabo ina gaarsiinaysa halkay inuu socono oo ah doorashada madaxtooyada ee muddeysan inay qabsoonto 13-ka November ee sanadkan run ahaantii bulshada rayidka ah ama civil society hawl badan ayay la qabtaan komishanka doorashooyinka isku urursanaantooda guud ahaanna waa dadka runtii wacyigelintu ku socoto waa dadka codayn doona waa dadka kala saari doona waa dadka doori doona cidda hogaamin doonta kaarka maanta aynu qaadanaynaa muhiimadda uu leeyahay waxay tahay bulshooyin runtii fariinta maanta ay tahay halka in laga jeediyo ay tahay waa kaar aad ku dooranayso qof la doorto qofka ugu saameynta badan noloshaada golayaal baynu doorannaa haddii deegaan tahay haddii baarlamaan tahay madaxweyneyaalla waynu doorannaa madaxweynuhu ka saameyn badan yahay golayaasha marka waxaa leeyahay bulshada maanta kaarkaasi muhiimaddaas uu leeyahay ha u qaadanin kaar siyaasi un loogu codaynayo maaha laakiin waa kaar aad mustaqbalkaaga kaga tashanayso haddii aad adigu mustaqbalkaaga qayb ka noqon weydana adiga waa lagu doori doonaa hadhow toolana go'aamad u soo saari doona waad u hoggaansami doonta marka runtii dadkii isdiiwaangeliyey waxaan u soo jeedinayaa ee labadan gobol in kaararka komishanka doorashooyinku gacanta ay ku hayaan aanay waxba inagaga noqon komishanka dib aanay noogaga noqon taa waxaan ugala jeedaa waa inaan la odhan intaasoo beersad baa qaatay laakiin waa in la yidhaa kaadharkii ciddii isdiiwaangelisay way wada qaadatay oo taageerkeenu uu noqdaa ciddii isdiiwaangelisay inay kaadhkana qaadato ta kale labaad bulshada rayidkii howlo badan oo ay la qabato waxaa ka mid a wacyigelinta bulshadu meel kastoo ay joogaan miyi magaalaba wacyigelinta waanu la wadnay komishanka doorashooyinka miyiga fog hadday tahay meel kasta ama idaacad ama TV aan u gaadhin ha noqoto meel kasta way la wadeeneen bulshada rayidkii waxaa kaloo bulshada rayidkii muddada kaar qaybinta isdiiwaangelintii iyo doorashooyinka soo socdaba iyadana ay kala qayb qaadan doontaa kormeerka habsamin socodka doorashada oo ah observerisk oo ah shaqada bulshada rayidkii mar walba ay qabato iyadoo warbixinaha ay ka soo saartana ay la wadaagto dhammaan daneeyayaasha doorashada ee xisbiyadu ay ka mid yihiin komishanku uu ka mid yahay xukuumaddu ay ka mid tahay bulshada caalamka ay nala shaqaysa ay ka mid tahay marka runtii maanta tallaabo aad u muhiima ayaynu hore u qaadaynaa labadaa gobol marka aynu dhammaystirnana 70% in ka badan dadkii kaararkii inay qaateen bay la macno noqonaysaa labada gobol ee inoo hadhay ee senaag iyo soola waxaynu rajaynaynaa iyagana in waqtiga loogu talagalay sidii loogu talagalay iyagana ay noogu dhacdo komishanka doorashooyinka runtii halkan mahad badan baan uga soo jeedinayaa anigoo ka wakiila ururada bulshada rayidka waxaan leeyahay diiwaangelin very sophisticated-a oo aan hore loogu tijaabin dunida ayaynu qabannay oo ay fuliyeen oo ay ku guulaysteen oo aan wax ceebi ka iman tanina waxa weeyaan tallaabadii ka harsanayd diiwaangelinta runtii waa kaadh qaadashadii waxaana noo rajaynaya inay noo dhali doonto doorasho xora oo xalaala oo aan wax madmadowo lahayn oo inoo qabsoonta 13-ka November waa maalinta aynu ugu talagalay aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum